النبي عليه الصلاة والسلام وحو حصي بسمياش الجنة حبد لبني والعق حبد لبني نوى الذهب مفصل كا أما وحلا يسقول لتشينا يا نوى مسك جاءت كود كون كوس ذهب إنك هلا حبد لبنها ذهب قفك هلا إمك تريش فقر جاب طور له حبد لبن بالكيب أبا وحنا نقضي مدار الله يسقي قدس هيبا قرور حيدنا واللؤلؤة ضلالة يصنع عوقال السمو ciideeduna waa guduudka iyo quruxda ilaa waa saxfaraanka udgoon aad ka qaaliga waxa ka sii badan oo nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam ehelka galaya allah inaga yeeleen waxa uu qofka muuminka ah waxa uu ku leeyahay jannada bangalaad weyn lu'luubay ka samaysan tahay ballaarkeeda iyo cabirkeedu waa 60 mayl buu 60 miilan 60 mayl waa imisa kiiloomitir وسجاشن كيلومتر قدوان بالواية هاي ماشى كوريها ميت كم إذا بس سجاشن كيلومتر هل كان مقالوا إنك عالم كوا وين بالله هذا سجاشن كيلومتر بيجارن مربع عود الدنيا ده مقالوا إنك كوا وين الدل لواتك كمليني صدق كمليني يكونولي ما بالو كنن باقوريه يسيب بقلال كها ميت كم إذا سجاشن كيلومتريه سدو كلارنا يا الكفر يسنا يا يبغى عجاي إيش إلا درجال جوار وراي يا ماشى كم وغريس waxa ka yaab badan waxa meesha nicmaha yaala ee aad uga may bogan kareen dadku haday sideenan isaga kooban ilaa inagu adduunyadu markii la abuuray nabi aadam 60 dhundhun boo dherarka calayhi salaam dadku way sii gaabanayeen rifan iyo lisanun baa ku sii dhacay ilaa inuu dhowr dhundhun ku soo hadhnay imisa dhundhun baa tahay markaas dhundhumiso 60 kii dhundhun nabi aadam way sii gaabanayeen marka dadkii jannada galana ilaahay wuxuu u abuuray nololtii ugu casrisanayd dadku markay hadda xamaarayaan bay yiraahdaan waa shayga ugu mootaransan ugu casrisan balay abuurka kii ugu casrisanaa buu ilaahay dadka abuuray ee ugu cajaa'ibsanaa sadaraadeed qofkii waxa la siiyay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam 100 qof awoodood buu leeyahay xagga cunnada iyo cabidda iyo hamada iyo jimaaca cajaa'ibata dunya intaas buu wuxuu yeelanayaa 100 qof awoodood ayuu qofkaasi leeyahay barwaaqadaas halka waxa quraanku iyadoo kala nooc oo aad iyo aad u siya badan oo inaga waramaya si aynu u cishqino oo aynu ilowno waxaan yaryar ee adduunyada aynu ku wareernayno ku dawaqayno la ilaha illa allah la ilaha